kulantu wacana wanaagsan daawadiyaalme kasa naga daawanaysan kusoo dhawaada wararka maanta shalay sida wararka aad ka daawateen guud ahaan shacabka kenyanka ah ayawaxamarkaasa u dareereen goobaha codbixintasiayododdooaatsan esoo socotamigaamlaaa hadii anoqoto dhanka markas madaxa ugu sareee dalka madaxweynha dalka kenya iyowliagudomimamul kmmamul kasta sido kaleto senator mb iyo weliba golaha degankaugu hooseeya imaalnimadii shalay e waxaa jirtay in saacdihii dambe ay dhacaan rabshado yaryar oo ka dhacay e degaane kala duwan oo ka mid ah gobolka waqooyi bere haddayna eigno ismaamulka wajeer oo shalay doorashada aan ka qabsoomin meelo ka mid ah sida degaanka calidaas oo doorasho aan ka qabsoomin arrimaha doorashadaas loo jojiyin waxaa la sheegay in ay soo firsartay amni xumo dhanka a kaga timid ururka a-shabaab sidoo kaleto degmada dhaabshalay waxa ka dhacay ishuulka d primary school in rabshada yaryar ay halkaas ka dhaceen ama taageerayaasha dhexdooda a isdagaaleen ana dib u bilaabatay saacada marka shanta galab dhimo xiliga kenya sidoo kaleto hale waxay soo gobgobday layo sagaalkii fiiddimo haddii ayna eegno gudoomiyaha gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha wadhanka i b c wofula jabakate ayaa kenyank ka codsday انا درقاتان انت هلقص وقبقبين اياه ترينتا عوضتك هلقص ديبتاد ورشيد قود ايشالله وردن كاكا كرد عادي وحوزتك حريقيه ان قد جاء وشرق اي اهان هيستو مدة طبع عشاء وكوشا عين كرو نتيجة ده مضحكة نمو جبكات ووربعين تلها ليه حالي حل الدنباء اياه حوزتك حريقيه ان عوضينتا اي سيها وسمله u dhacday marka laga soo tago ceelidokawaban oo ka jiray qaybo ka mid ah dalka gudoomiyaha ayaa dadweynaha ugu mahadceliyey habdhaqan wanaaggii ay muujiyeen intii ay doorashadu socotay sidoo kaleeto ismaamulka gaarisa ayaa waxaa warar hoose naga soo gaaran in saadaashu ay markaasi guusha siinayso nadiif jaamac aadan

waxaa markaas la saadanlaya in farax macalin ku guuleystay gudoonka ma xildhibaanka degmada dhadhaaf inkasto weli aan sitoosanussaabixin oo laga sugayo in ay sitoosa u magacowdo ama ay usoo magacaaban xarunta dhexe ee guddiga ib c e pomos of keya oo laga tiray codadka madaxda ugu saraysa dalka sidoo kaleto haddii ayna eegno amniga guud ee dalka waaxda qaran ee adeega booliiska ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in guud ahaan wadanka ay ka jirto xasulooni buuxda taliyaha guud e ciidamada booliiska dalka maser hilary mortombai ayaa sheegay in saraakiisha ammaanka ay si dhow ula shaqaynayaan welina garab siinayaan shaqaalaha guddiga i e b c hase ahaatee waxa uu xusay inay jiraan dhacdooyin aan weyneyn oo amni daro oo saraakiisha ammaanka ay si deg deg ah ugu falceliyeen bayaanka booliiska waxaa ku cad in kooxa looga shakisan yahay al-shabaab ay weerar ku qaadaday karsa oo ka tirsan ismaamulka mandera halkaasi ooay ku goyn mid ka mid a baabuurta xamuulka iyo mooto deegaanka caldas ee ismaamulka wajeer saraakiisha ay i b c ayaa laga hor istaagay inay gudaha u galaan xarunta looga talagalay in codadka deegaankaasi lagu tiriyo shacabka celdas oo aan shalay codaynayy i b c da sheegtay inay maanta codadkooda dhiiban doonaan e degmada qorof xaraar oo ka tirsan ismaamulka wajeer waxaa lagu weeraray baabuur booliis oo siday agabka doorashooyinka waaxda qaran ee adeega booliiska waxay bayaankeeda ku xustay in laba ka mid ah ciidamada halkaasi lagu dhaawacay master mutumbai ayaa kenyaanka ugu baaqay inay nabadda ku dadaalaan oo ay mas-uuliyad shaqhsiyadeed iska saaraan ilaalinta xasulonada guud ee dalka hadiina a si toos aanu tagno bomas of kenya oo lagu tirayo inta badan codadka in madaxdaugu sarsadaaida kurigamadaxnadaka kursiga madaxeynha dalka, dalka waxaakutartamaa ila afar mushawaxaan ugu cadcad laba musharax o kalea wiliam samoy rutu iyo weliba relaamorodga adaashu amaa sida hada waxay u socdaan codadka inyar waxaa horeya ويليام سامي روتوا مذبحينكوا حجين كا دلكا كينيا أو هاتن هلكة سيحية. يقولي بقى هاي الأمور عادينجا وسجنا سدا سالاشو سدا مركزي عن أركيو أما أن فيرين أن فيرين حدودها مذبح كينيا آي بي سي كاسي غوريان إن ويليام سامي روتوا هاي بقول شن يو شنكون لو بغل saaaani kow boqolkiiba inuu markaas haysto halka rela amoradiga oo isigana ruutu la tartamaya ama rabo inuu hanto kursiga madaxweynaha uu haysto milyon aa oacod una dhiganta aan l boqolkiiba waana labada qof ee ugu sarsareysa ee dalka sidoo kaleeto musharaxiinta kale ee tartamaya sida wajakoya oo isagana haysta eber dhibic aartanlix una dhiginta afari toban kun iyo kow cod ayuu markaas kahelay guud ahaan doorashada kenya wehiga oo isagana ah musharax faraad u tartamaya madaxweynaha dalka kenya ay wax markahaystaa ebir dhibix labatan boqolkiiba una dhiginta lixdan kun labaatan iyo afar cod labada musharax ayaa ugu hooseeya ismaamulada guud ahaan e dalka waxa ugu hooseysa oo boqolkiiba konton i lix cododkooda si toose u tageen bomos of kenya oo ah xarunta guud ee lagu tiray cododka marka ismaamlada dhamaantood cododka way geeyeen gudigu doorashada xududaha dalka kenya waxay haystaan ilaa iyo muddo toddoba maalmood ay haystaan si emarkaasi ay si toosa ugu dhawaaqaan natiijada guud ee madaxweynaha dalka kenya haddii ayna eegno xiliga la furayo goobaha waxbarashada ee dalka wasiirka wasaarada waxbarashada ee dalka kenya brofesor gorge mgoha ayaa bayaan uu daqiiqado ka hor soo saaray ku sheegay in dugsiyada dalka ee sida kumeelgaarka loo xiray dib loo furi doono shniyo tobanka bishan ee maalinka isniinta ee toddobaadka dambe soo socda rofesor jorge mgoha ayaa xusay in isbedellada ay sababeen dib udhac la filayo in uu ku yimaado hanaanka tirinta codadka ee doorashadii shalay wadanka ka qabsoontay kadib waltishiyo dheeraad ah oo la sameeyey waxaan halkan kusoo gudbinaya uu yidhi go'aanka dowladda ee ah in xurmaha waxbarashada dib loo furi doono laga bilaabo maalinka isniinta ee toddobaadka soo socda ayuu yira brofeor gorge mugaha dugsada dalka ayaa ka mid ahaa goobihii shalay loo adeegsaday in codadka laga dhiibto sidoo kale haatan lagu tirinayo horaan ayay ahayd markii uu wasiirka sheegay in dugsada dib loo furi doono beri oo ku beegan kobiy tobanka bisha sideedaad hase ahaatee dib weegis lagu sameeyey ayadoo lagu mye xaalada dalka ee doorashada haddii ayna egno goobaha ganacsiga ee dalka saakayto waxaa markaasi furan suuqa guud ama suuqada xeryaha qaxootiga dhaab sida shalay maahan badankooda wa ay furan yihiin shirkadihii dhammaan goobihii caafimaadka k iyo goobaha kale ganacsiga waxbarashada ma shaqeynaaan ooway xeran yihiin sida hore inush sheegneynba e sidoo kaleeto goobaha kala duwan ee ganacsigana xerada qaxootiga xader socodke dadki gaadiidka aaday u degan tahay halka degmada daawashade waxay ka dhaceen saakayto xaalada si aad iyo aad ay u degan tahay oo la wada sugayo dadkadanba wadasugayaa natiijada ugu dambaysa ee doorashada e haddii aynu eegno ismaamulka wajeer saakayto waxaa xiran goobaha ganacsiga dammaantood wa ay xiran yihiin walow eegaadiidka qaybihiisa kala duwan aysocdaan dadknamaada ayrsdhx scdanakinse ma furno waxganacsiyaaamaammanawamrsay sugayaan ammaanka guud e smaamulkawajr gaar ahaan magaadawaja caasimada dowlad goboleedkaasi haddii aynu tagna deganka eldas ayaa maanta lexdii aroornimo saakayto waxay dib ugu bilaabatay doorashadii kadib maalinkii shalay sababo amni loo joojiyey xaafadda slii ee magaalada nairobi esakayto ama xalayba iyo halkaas kusugan waxaaynoo xaqiijiyeen in sidii caadigii ahayd ay ku soo laabatay xaafadda slii ee magalada nairobi inkastoo weli dadka si toosa aan suuqa usoo furmin laakiin suuqa qayb ka mida waa ayfurn yihiin wxorakusoo ordodamdya waxiaga tagsiaynabadglyo